kulanti waxaanu wanaagsan idilaahan tiin baad daawadayaal halkani waa ilaysa tv oo aad ka daawataan arabsat iyo waliba nailesat barnaamijada caweysnimada caawa ah aan idin ku hayno ilaysa tv na waxa ka mid noqon doona hadii rabbi qadaro barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay quraana riwaayada aad u xiisa badan iyo sidoo kale suugaana halgameed kolba intii waqtigu uu inoo saamaxo marka horese ku soo dhawaada warkii dunida iyo saaxiibkay askari Cabdullaahi mahadsanid galad xasan hadda wadayaal qodobada caawa warkeena ugu door garowna waxa kamida adda tira badan oo lagu xirxiray deegaanka kamida wadanka ugaadeenya ashan kamida dhalinyarada Tigreeg ah oo lagu dilay gobolada Oromia iyo ciidamo tira badan oo la dhoobay xadka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale oo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan caweysnimada caawa warkeena haatan oo diyaar garoobay warkii oo fidsan wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeriya ayaa soo tabinaya inay halkoodii ka sii socdaan tacadiyada ciidamada gumeysiga Ethiopia ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeriya tacadiyadan oo ka mid noqday nolol maalmeedka shacabka Soomaalida Ogaadeeriya ayaa waxay ka dhaceen deegaano badan oo ka mid ah gobolada Ogaadeeriya tacadiyada ugu faraha badan ayaa lagu soo warramayaa in ay haata ka socdaan gobolkaasi qoraxay gaar ahaan caasimadiisa qabri dahare dadaha u tira badan ayaa lagu xidhxidhay magaalada qabri dahare waxayna dadkaasi u badan yihiin dhalinyarada barihii hore ka shaqeyn jirtay xafiisyada magaalada jigjiga sidoo kale waxaa dadka shacabka ee deegaankaasi qabri dahare lagu qaadayaa hawlgallo lagu soo ururinayo ama lagu qaadanayo xoolaha dadweynaha iyaga oo dadka xoolahooda tirinaya tira tobnaad wixii ka badan ay ka qaadayaan xoolo nool iyo lacag hadba waxay iyagu markaasi qiimeystaan magaalada Fiiqa xarunta gobolka Nagab ayaa sidoo kale waxaa lagu xirxiray dad tira badan oo qaar ka mid ah ay yihiin shaqaalihii kilal ku sheega dadkan la xirxiray ayaa lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin jabhada wadaniga xoreynta Ogaadeeriya magaalada Wardheer iyo dhulka miyiga ayaa iyagana laga soo xidhxidhay dad tiro badan kuwaasi oo lagu ururiyay xabsiga ku yaala magaalada Wardheer caasimadda gobolka Sidoolo ciidamada gumeysiga Ethiopia ayaa hawlgallo kala duwan ka wada wadanka Ogaadeeriya kuwaasi oo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaalida Ogaadeeriya laguna boobahayo hantidooda halka warkaasi kala socotaan waa Ilays TV waxaa wali halkoodii ka sii socda rabshadaha lagu diidan yahay xukuumadda macanka gumeysatada Ethiopia mudaharaadadan oo markii hore ka bilowday gobolada Oromia ayaa haatan waxay ku baaheen deegaano badan oo ka mid ah wadankaasi Ethiopia dad tiro badan ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada gumeysiga Ethiopia gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada wadankaasi Ethiopia oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30,000 oo askari ay ku dileen gobollo badan oo ka mid ah dhulka Oromada ciidamada militariga gumeysiga Ethiopia cirka iyo dhulka ayaa haatan lagu soo warramayaa in labadaba si xoog ah haatan lagu fadhiisiyay ama xeryahooda dib loogu celiyay kadib markii la damcay in la hawlgeliyo toddobaadkan gudihiisa arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii 9 askari oo ka mid ah kuwa militariga gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada Axmaaradu ay dagaal la galeen ciidamada xuduudda wadankaasi Ethiopia mar ay isku dayeen in ay u baxsadaan wadanka ay dariska yihiin ee Eritrea isla rabshadaha wadankaasi Ethiopia ayaynu ku guda jirayeen wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa xarunta gumeysatada Ethiopia ayaa sheegaya
إن شندل يرى أو كم ذا قومي داس تكره اللجود لا يدعي أن كلهم مجابا إن جو أو كتر سان قبل الله أرميا أورك وحو شيء إن نمن كان دل يرى ذا أو تجاري أي لا كل من دت أو على سان أو كم ذا مظهر هذا شق قومي داس أرميا كدي مركي لو غرتي ان اي دلينيردني يا صلاحان كسو جيدان تكره ايا وها هل مر كو غدوداي وخي هيستين كو بلاباي ددكي ايغو ديغانكاسي كو سغنا عشان تاسي دلينيردا ايا لغو سو ورمايا ان اي هلكاسي كو دينتين تن ايو انتي كعدون كان سامي ايثوبيا او ايدلو كبلوداي gobollada Oromiya waxaa dhibaatooyin kala duwan loo geystay ama si ugaarsi ah ama ugaarsi lagu hayaa qoomiyada Tigray ee ganacsiyada kala duwan ku lahayd waddankaasi Ethiopia sidoo kale wararka naga soo gaaray deegaanka Nikinta ayaa sheegay in bas ay lahaayeen qoomiyada Tigray ganacsato u dhalatay weerar lagu weeraray deegaankaasi baskana lagu magacaabo Salaam bas ayaa la sheegay in lagu joojiyay deegaankaasi kadibna lagu amray shofeerkii iyo guud ahaan dadkii baskaasi la socday in ay meel isugu tagaan dadka mudaharaad ayay ee qoomiyada Oromiya gaar ahaan deegaankaasi Nikinta ayaa waxa ay go'aansadeen in ay dadkaasi laayaan balse waxa u soo gurmaday ciidamada gumeysiga Ethiopia ee deegaankaasi ka agdhowaa waxay wararku sheegayaan in baskaasi oo muddo 2 toddobaad ba aan ka shaqeynin waddankaasi Ethiopia halkaas lagu hakiyay ciidamada gumeysiga Ethiopian ah badbaadiyeen rakaabkii la socday baskaasi oo u badnaa qoomiyada Tigrayga ee carada badan u hayaan qoomiyadaha kale ee 24 sano ee la soo dhaafay dhibaatooyinka kala duwan ka soo gaadhaysay halka warkaasi kala socotaan waa Ilays TV dagaal xoogan ayaa ku dhaxmaray deegaanka kamid ah waddankaasi Soomaaliya ciidamada midowga Afrika gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Kenya iyo Maleeshiyaadka Al-Shabaab hadaba madaxweynaha waddankaasi Kenya ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in ay ciidamo xoog leh geyn doonaan xadka u dhexeeya waddanka Kenya iyo Soomaaliya ciidamadaasi oo ilaalin doona dadka u soo kala gudbaya ama isaga gooshay labadaasi xad warkii aad kala socoteen Ilays TV daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow waa waa naga inta waxaan warka idin la socodsiinayay anigoo askari Cabdullaahi intaan ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idin ku dhaafaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu mahasanid askari abdullahi iyo warki caalamka ayaynu wada daawanay هو ما لا شرفت لي ما موسى يا ناي ما لدينا ويليو هو ما لا شرفت لي ما موسى يا ناي ما لدينا غركا ملك السبع شوكتي مرحبا نوليناي ما لدينا غركا ملك السبع شوكتي مرحبا نوليناي مبدئي قميسية كوى مير كتورو على مغن قراناي مبدئي قميسية كوى مير كتورو على مغن قراناي ما ملكي حماية ما الاسماء شكين سلي كوى موسراناي ما ملكي حماية ما الاسماء شكين سلي كوى موسى داناي مرتقان مچوغان كوى مرغى ليسو ميلا غالا ويا مرتقان مچوغان كوى مرغى ليسو ميلا غالا ويا ما بكيد الكينا إن رايك مغضان مرنا كما هريني ما بكيد الكينا إنتي كمودان مرنا كما هلينة ما هل إبوية
ملكي دلقي محامانتي هري مهل إبوي ملكي دلقي محامانتي هري هو دوفكم مقنو مارسي دلقيني عجل نرسان إيسان هو دوفكم مقنو مارسي دلقيني عجل نرسان إيسان ملك استوضو عرطان ميدا نكسونين إني موت كليلاي ملك استوضو عرطان ميدا نكسونين إني موت كليلاي معان هو يلينيو ما تدي عروتي ويا لوغ مغنتاي معان هو يلينيو ما تدي عروتي ويا لوغ مغنتاي مرتي هالكو إذن كرام نمينا وين الميونا مرتي هالكو إذن كرام نمينا وين الميونا كرام نمينا waataa xiyaarta hawada nagala socotaa iyo wali waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijyada caweysnimo ee LAC TV ku soo dhawaada qayb ka mid ah riwaayada xiisaha badnayd ee gurbada xornimo gaawaha u culo oo uu sameeyay mahdi ka gaadhay abwaan maxamuud abdi ka dheeri inaad erel mayr baatay maxaa ku kadeeyay waxay kadeeyay lagu ma dirsanna danaha ka hadal yaa waxay wareeray lagu ma dirsanna danaha ah waxaan kugu yeeray aan walaal horta gabadh baatay أنا هو نن بار. تما ويل بان على أمر كرتو. إن قبر باتو نن بعد سجا باهن تا. أنا تنك هيك قبر بان سجا باهن. مارك ميدو ويل غوش هيك يدات كوا حكو قيم سانكرا. أما وحكو نقوم كرا والله بدن. ولي جماعة ارتي تدور روح إس أراست هل جوري كجرتة. وروح إس كده تدور روح إس كده وأغلب إس كده كأن جور هكاش كأن. نا واحد أغلب كأن يبقى جور بالو وذا كأن يدور كمان كسب بحينه. ayar bal intaynu labadeenu isguursanno bal maynu kala cibaadaysanno balseed wax u arag war waxaad sheegaysa bal ii faahfaahi mana fahmin weli al yacni guur baan kaa rabaa see wax lagugu sheegaa oo ma guur ba haa inaad erta kor isku soo qaado qeyrka soo gar haa nama mooyaan ku istaagaa mooye nakaale kaale nakaale wala war waad aragtaane laftigeedaaba diyaar hogaan la yurubay ali yani waa iska haweeno kor is soo qaad waxay ka wadaa haweenku waa ogtii waayahanu nin aan hanti lahayn waxba kuma falaa marka waxay rabtaa laba qol iyo fadhi iyo bariis iyo suugo intay kugu dhex marto inay adiga ku jeclaato marka waxeedu waa wuxuun isku urursee xoogaana wayba ii yaallaane waan u soo diyaar garoobi marka u dambaysa waad arki doontaan balaadhiya iyada xisaabtana kala raacda أي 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 أبيت أبيت يا يا ذا تيك روح دماتي ها ولا شيء من أين أتنج وريا ما نو أنت وريا هذه كم حيتة كيوان نحس حاد سمينة تعيشك أنا قا وهاب قبدي شو كانسي قال لي تفرلي قال لي وريا هي هرم هذا إسكالي وقال لي ده وقرح عن تعي سما إسكي هذيك كي جودن لون ده جودن وانيكا جودن جودن آه أنا كي هذيك ما كا أعرف بكسوم بك أشيء كا أدي سوا ما بلاي ما كا أعرف بك أشيء كي هنقول كي كوشك أيا وعندك كلا شو كا هذيك سوما يا كوشك أي وريا والي كنا عام بناي وريا وروارو تي هلك أنا هلك أنا حمار كم مغلا هلك أنا حمار كاركا وريا فيري أنا كي أنا وين هشي ساي جيل كي جباتي كي إسكا كادا هنغور كي ها جباتي جيل جيل كي إسي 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 أنا كوي كو هسا لكن سك جباتي وين ربطة شو كان سي جايل جايل وين تشيل ربطة يا إسي جباتي يا زستي كان كي أربون كي أربون كي ويان ورفع بعض الحويدي بقى وريا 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 أسكت شو كان سكبة ده بس هي الجرير شو كان على جرير سالين كم بسيا أمس أمس صح بعدين إيش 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 إيش
بطام طرو نوكو ها تما سيتي يا كي ما جدي ما يقرنين شاك با اسكا شاك مقع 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 جيني بالا ده جيني جيني ايشي انتي جيني راحت كان صوره ولا شيء انا فكر عليه غوركي ويس كربتا ادي كي جايلكي لا مخوك الله انا كان مو دغلايا يا ادي ستا قبدا بكو كورشدا ورقبها ما كورسدا لما دهي وروالو ويا برامبر ما تقانا هذا يا سوالي سيت اند برامبركي والله كبيا والله هسا انا كي غبي كي لكن هستي حبش كي واي تقانا هاو هس وهس ايشي اون تي نيش تابك اي بنعرض وكتريس غبريا نفسيكو sida geed hadki ay labada gelin kini ay chira ay goni le an chikini iska lul garba din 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 fikir gini ay fikir garba ganta da midik bay oiza gogoin gini wala eshi fikir ki oiska kishay sama متيم با كو جيرانياو غيري و هو كلهي غوت و هو كلهي غبنمدي دي ايك غوت كو ياداداي انتا ادون بان كووباي وانا رودغيي غوت كا تيمي غامها غلافيا غراها كو ياليو غود اهان با قروحو كوغو ديقاي غوله بورتو تلعبا ستا انو غيو غلالاتي اولا دحو جاك غينيي انيغو اه غودبا غار الله كمرغه غاتي قاته haydaas go'da yeel odaygan gabad mid gaf weyn u sameeyba lama gaarin markaan guuru jeedsan lahayay waxaan go'aan idinseen goorta uu dayaxaasi godka uu ku xaroodo ee geelu raamsiga daayo ee intu waagu guduuto ee galaad ku quraacdo ayaan go'aan idinseen guugan maanta bilowga marku gaado dhamaad goobtan igoo imaado ninkan gariiraya dhaafineyo siiba hina maanku aniga ki wallahi nasiib ki badan badab nasiib alle iyo raki geelki sheegtay qore way sabaysay ee guurki ishi tigi loolalo guurki way raftaa wariyaa ilaahu kana waxba cadeen horey u cadab horey ya amin laa unde min doono bibaal wariyaa waxba ku sheega ha war waxba tigi sheega wariyaa war gaba dhiway oo galatay guurki ilaa san loolalo ha asay raftay aniga saas way raftay haye gabaatigi isi gabaatigi ha gabaatigi adiga guurki goormay rabtaa iyada guurki gugu markuu daa gugu guga ha guga senti kanno inde wagar waree gugu ka daray hadana wariyaha gugu roobku markuu daa roobku u dhulku geeda soo bixiyo eeshi markaas baa ogalatay guurka okay ahon taradaan sima gudun he adiga ki aniga gabaatigi he gabaatigi sadallo garma adiga kulkay guga daada way ku siisay anigana war ilent war ya sitte eh war gabaati deyn ma gale go'an ahayn si inde taada guurki deyn alle inde ya taale usu guurki deyn ma galin gabaati deyn ma galin en bal hadda maxaan eega bal kaale bal meelahaas u yaro martay waxaan adiga si hate adiga ki jaad ki way rabta ha jaad ma jirin he yellem he haday rabta adiga kiit allaagi araqe farsho he luf luf ki kiflator ki alle kale iska soo ab haye ya haye nabi adiga mukmar intaan baad doonaysa dhunta lagu dhifayo raacninka inta ma ka fiican ilihi eshi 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 nimari guga way guursatay ha inta saaroonde iyagoo gacalkayga gibirkooda cunaya kuna gaardinto shayda kuwa guuriga dooni ay waydiisan gargaarka garaad kood xuma bal gargaar iska daaye hadan goortan awoodo qol xubaan af lahayd yen ku gowri cilaayo kullina waan gubilaaye ya gafurhun u sheega wariyahe madan arkin balaadi si susumays waadiga giniyey gacalo keliga goonida u faqaye maxaa galabta saayida waa maxaa galiliyadan guudkaaga saarani waxay tahay galiliyada guudkayga saarani gudunya sita igu gaaf wareego hadal malagi galayo guraciilay mido gooni hadalka keenay horta saa u garataa ee adiguna gaftiido
هذا يسوق دومي كعلى ونقوب قيام حجارة كوكين الله جنيه مجاعشر جنيه مجاعشر سيدابات جعلوي جلبت ايغو بغدايو قدوني يستاحن اني قابا قوبا هايو قدبت ايدان كوراكتي بقلال قبين مرئنان كا قدتا قوان كا ايغو يهي جنيه سيدابات جلبت ايغو بغدا اوه حقين مرين هادا كان اي مرين ودادا الله جنيه محاور الان كويسا اي een hadda badan waligoodba haye hawshoodan galayaayo hadeer baan gubayay go'ayayda ka yeedhiyo bal goohooda dhageyso oo intooda weyneeyda dhageyso haye haye alla geesisana wadnihiisu galawiyo ma yaqaan garaace allah ayuu gargaaro durba guusha u dhiibo goolka ay dhaliyaan waan elef كفارة وغفرة كفارة
كرسوني نيلتان هداد ربي كاشتان كرسوني نيلتان دبلات كولا كالان قوميستا واد كمبالي دبلات كولا كالان قوميستا واد كمبالي دبتا غانا واد كتيعين كنال كان واد واري دبتا غانا واد كتيعين كنال كان واد واري قالوي سلام قد نعم على يورك ان قالوي ورتا وانكو سلامي توان كاقاد سلام كديب مالين دويد واكاين ودا هادالاي نايه ا وحاينو كو بلاناي واكاينو بلاناي لكن واخ قد قروح بلانا وانا قبغ يا غيرار كان وانكو فيعانا بل غيرار باكو ويرتوسين بل ما قشي اندغست ان قالوي وحانا هاي نينو غوية يا مال غولا هايو ديبو جيت ديغو هابلا كاي غدا كرمي دورابا تمات غدا تدبا نوكا يو دمبا والله غدا هابلا هادا هادا نينكا غوص قبصة ديو كالي غاكو غوبا كو غو حيا هاي امدرلو إلا يو آخرو هران محا مقال با تاديك امركة غو حيصو كو دي غالو يوحانا هاي نينو عاشق غلايو دارتا لابتو غبنو قبل دعية وابري gurigaad ku nooshahay guudkiisa joogo guur adiga ka raba waana iga go'aano gabaatiga yaradkana gabalka ma dhacay ayaa xay garow wanaag aad naga gacanta idib wanaag ta gacanta ku naale isku ma baari dadka in arkay laga qaad war ila war gacanta culusa marka la soo celiyo gacan idib gurgur kula war aniga la idigeeso haye dadan aad u hadashiyo yarar ka faan kaba haye ima kala duuduba madan ay gunye ya gees wiilo adiga la mandal kisa gobolni ma durta gobolni ma durra en gacal horta waxaan ku waydiyada fahmin baan u malay maxaa gobolni ma u dirriyo waxa maxayna galiye gamaanqo hal gama adigu qofan hal gama ahayn uma basocdid miya maya maya uma socdo beejbu ma furo bay shuma furnamiya horta aan ku waramay anigu gaal iyo islaan cidna bay inaan la dagaalamo shaqadeeda ma waligeena kuma tala gelin en laakiin haday tahay dadan tahay ku qasbayso waana ku raba dagaal isku ma fiicdin dadada ii aba isturayno oo inaan xaga sagaynin nimanka baan deeday meel lagu sheegay miyad garan jamaadna alle hala raaco warni waxba hadaydayn ana ayaka sugaya iska sug iyaga ha ma jamaada na balama haa wala kale lixiyaade waa tahay daawada yaala intaasii hadii aynu ku dhaafno riwaayadaasi xiisaha badnayd haatan ku soo dhawaada barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan barnaamijka wargeysada caalamka ee caweysnimada caawana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixino intooda badan ka hadlaya mudaharaadyada iyo kacdoonka dadweyne ee ka socda dalkaasi Itoobiya gaar ahaan kan qoomiyadda Axmarada wado sidoo kale qodobo kale ayaa iyaga naftirkooda aan ku soo qaadanaynaa
waxaanan idinka soo kala aruurinay warbixinadaasi warbaahinta ay ka mid ka yihiin Washington Post, Al Ahram oo dalkaasi Masar ka soo baxda, iyo waliba The Times. aan ku bilaabanay idaacadda loo yaqaan RFI ayaa waxa iyada oo soo xiganaysa mas'uuliyiin kala duwan oo dalkaasi Itoobiya gudihiisa ku sugan ay ka diyaarisay dhibaatooyinka dalkaasi ka jirta warbixin aad u dheer, waxana warbixinta RFI ay ku bilowday sida tan. Xubin ka mid ah kooxda mucaaradka ah ee Blue Party oo lagu magacaabo ayaa saabada tasfaya ayaa sheegay in uu ka cabsoonayo in uu sheego mudaharaadada ka socda gobolka Oromada dadka ku dhintay in ay 200 oo qof kor u dhaafayaan. Waxa uu intaasii ku daray in gobolka Oromada uu ka jiro xukun military, inkasta oo ay horey dhimashada mudaharaadada ay gaarsiiyeen hay'adaha xuquuqul insaanku 140 qof. Waxaa jiray warar isa soo tirayay oo sheegaya in tirada dhimashadu ay labanlaabantay oo aanay jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta. Dawladda ayaa aad u xakamaysay warbixinada ka soo baxaya goobaha dibadbaxyadu ay ka socdaan amaba ay ka dhacayaan, laakiin waxaa jira sawirro iyo waliba filimo muujinaya habka ciidanka dawladdu ay ula dhaqmeen dadka mudaharaadaya oo lagu faafiyay bogga internetka ee bulshadu ay ku kulanto, sida ay baahisay idaacadda RFI. Warbixintani ay baahisay idaacadda caalamiga ah ee RFI ayaa lagu sheegay in dibadbaxyadu ay u socdaan si nabadgelyo ah, balse dad dawladda taageerayaasheeda ah ay bilaabaan rabshado si loogu marmarsiiyoodo loona laayo dadka sida nabadgelyada ah u wada mudaharaadyada. Mucaaradka ayaa beesha caalamka ku eedeeyay in ay dhagaha ka furaysteen wax ka qabashada cadaadiska lagu hayo dadka shacabka ah ee sida nabadda ah u mudaharaadaya. Sidoo kale idaacadda RFI ayaa waxa ay soo xigatay xubin u hadlay ururka OLF ee laga mamnuucay Itoobiya, waxaana uu sheegay in dalku uuna deganayn laakiin dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo weliba dalka Suudaanta Koonfureed ay ka dhigeen Itoobiya dal xasiloon oo nabadiisu ay dhaanto dalalkaasi marka loo fiiriyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in daboolka laga qaado xaaladda dhabta ah ee Itoobiya ka jirta. Mas-uulkani u hadlay jabhada OLF ayaa xusay in rabshaduhu ay ku faafi doonaan gobollada Ogaden iyo weliba Gambeella, oo uu sheegay in ay ka jiraan xadgudubyo dhanka aadamnimada ah, sidoo kalena marar kala duwan ay ciidamada Itoobiya ka geysteen xasuuqyo baahsan oo dadka shacabka ah ee goboladaasi ku dhaqan marar kala duwan ay kula kaceen. Dawladda Itoobiya ayaa rabshadaha ku eedeysay wax ay ugu yeedhay xoogaga nabadiidka ah. Kooxaha mucaaradka ah ayaase sheegay in dibadbaxyadu weli socdaan inkasta oo xukuumaddu cadaadis dadka ku saartay. Idaacadda RFI ayaa sidoo kale sheegtay in mas-uuliyiinta dawladdu ay ka jawaabi waayeen codsi ku saabsanaa in ay kala hadlaan heerka ay gaarsiisan yihiin xasuuqa ama dilka ay ciidamada Itoobiya ka geysteen gobolka Oromada dadkii mudaharaadyada ka waday. Dhinaca kale, ururka xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa xusay in xaaladda mudaharaadadu sii murgeen kadib markii dawladdu qabatay madaxii ururka OFS Bakale Garbe oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn meesha ay ciidamada Itoobiya ku hayaan. Ururkani Human Rights Watch ayaa ugu baaqay Itoobiya in ay ooda ka qaado maxaabiista iyo weliba madaxda xidhxidhan, isla markaana u ogolaato dadka Oromada ah in ay si nabadgelyo ah u mudaharaadaan, balse maamulka Itoobiya oo ku caanbaxay macangegnimo ku salaysan kalitalisnimo ayna jabhada ABRDF hoggaanka u hayso ayaa dalabkaasi dhagaha ka furaystay, sida ay sheegtay idaacadda RFI. taasi oo iyadoo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka qortay kana diyaarisay xaaladda murugsan ee dalkaasi Itoobiya muddada 2 bilood iyo siyaadada ah uu ku jiray. Wali dhinacyo mudaharaadada Itoobiya iyo warbaahinta caalamka wixii ay ka qortay ayaynu ku dhex jiraa jariiradaade Washington, waxa ay wax ka qortay bilowga
مشاقدا كتاغن ادل كاسي ايتوبيا غارهان مداهرات دا كسعدا غوال كورمدا تاسي او اي شكتي ان اي كبلابتي عارو ددويني او كاكعضي اسكودي اي مامولك ويانوه كدونيين ان اي كلا وريغان لولك بيرليد اه اي قوم يد ارمدا وحان اي واشنطن كبلو دي واربحين تاداسي سيداتان bulshadii looleyda ayaa dib ugu soo laabatay dooxada u dhow tuulada Wenji ee buuraleyda Ethiopia kuwaasi oo laga eryay dhulkooda shan sano ka hor laguna wareejiyay shirkado dhinaca beeraha ah oo dalka Holland laga leeyahay soo laabashada dadkan ayaa dhacday toddobaadyadii la soo dhaafay kadib markii dadka tuuladu ay gubeen baqaaro ay ka buuxeen abuurka kaydka baradhada iyo waliba agabyo kale dhulkaasi oo hore u ahaa dhul daaqsimeed ayuuna maamulka Ethiopia hore ugu wareejiyay shirkada lagu magacaabo Solagrow BLC ee dalka Holland laga leeyahay weerarka lala beegsaday baqaarada shirkadaasi ayaa ka mid ahaa gurufyadii ay qaadayeen boqolaal banaan baxayaal orma ah kuwaasi oo labadii bilood iyo barkii la soo dhaafay waday kacdoon ka dhan ah maamulka dalkaasi Ethiopia waxayna dibad baxyada qoomiyadda oromada oo dalka Ethiopia ka ah 3 meelood meel oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan dalkaasi Ethiopia sida ay qortay jariirada Washington Post kacdoon wadayaasha oromadu waxa ay ku eedeeyeen maamulka Ethiopia in ay ku dayayso in ay dhulkooda ku qaadato qorshe dana gaar ah laga leeyahay iyada oo isticmaalaysa waxa loogu yeeray qorshaha warshadeynta iyo waliba mashaariicda guryaha kuwaasi oo dhamaan ay wataan shakhsiyaadka kooban oo ka faa'iideysanaya kuna boobaya dhulka awoodda dawladnimo dibad baxyadani oo dhig badan ay ku daatay ayaa siyaabo kala duwan loo soo tabiyay dadka ku dhintay waxaase hubaala in ay adag tahay ogaanshaha xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta sida wax u dhaceen Human Rights Watch waxay toddobaadkii hore tir qiyaas ah ku sheegtay in 140 qof ay direen ciidamada Ethiopia intii ay socdeen dibad baxyadu waxayna hay'addu intaas ku dartay in ciidamada military ga Ethiopia iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran loo adeegsaday mudaharaadayaasha iyagu ka carooday waxa u muuqda dhulboob qoomiyadda oromada lagu barakicinayo Human Rights Watch waxay cadeysay in ciidamadu mudaharaadayaasha ula dagaalameen sida ciidan hubaysan oo kale iyaga oo u adeegsanayay noocyada kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca iyo xitaa gaadiidka gaashaamana taasi oo muujinaysa sida ay Human Rights sheegtay in xukuumadda Ethiopia aysan waxba ula hadhin abuurinta dadkii waday banaanbaxyada hanaanka nabadda ku dhisan sida ay sheegtay Washington Post oo soo xiganaysa goob joogayaal ku sugan qaar ka mid ah magaalooyinka ay ka dhaceen dibad baxyada xoogani ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay laba jibaar ka badan tahay inta Human Rights ay sheegtay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in dhimashadu ay ka badan tahay 200 oo ruux halka dhaawacyada iyo waliba dadka la xirxireen aanay jirin cid qiyaasi karta kumanaana ay kor u dhaafeen dawladda Mareykanka ayuu sheegay wargeysku in ay canaan kulul ugu jeedisay Ethiopia awoodda xadlaafka ah ee ay u adeegsatay dibad baxayaasha nabadeed ee qoomiyadda oromada dawladda Mareykanka ayaana muwaadiniinteeda aan muhiimka ahayn ugu baaqday in ay isaga baxaan dalkaasi sidoo kale Washington Post waxa uu sheegay in Mareykanku ay ridaha isugu dhufteen saldhigii ugu weynaa ee ciidamada cirka Mareykanka ee ku yaalay deegaanka Arbaminji ee shucuubta koonfureed ee dalkaasi Ethiopia taasi oo noqonaysa talaabadii ugu qalafsanayd ee Ethiopia ay kala kulanto dawladda Mareykanka oo ka mid ah saaxiibadeeda muhiimka ah Washington Post oo sii wada warbixintiisa waxa uu yiri booliska federaalka Ethiopia cutubyo ka tirsan ciidamada argagixisa la dirirka iyo waliba ciidamada militariga ayaa lagu shubay oo buux dhaafiyay gobolka oromada in ka badan 12 wareysi oo dadka caadiga ah lala yeeshay ayayna ku tilmaameen falal muujinaya arxandarro iyo cadawnimo uu ciidanku kula kacay dadka oromada ah waxaana ka mid ah waxyaabaha dadka la wareystay ay isku raaceen xarig garaacis iyo waliba dilka bareerka ah oo ay ciidamada amaanku si aabayeel la'aan ah dadka ugu la kacayeen waxaan qabaa in ay toogashada iyo falalkan kalaba yihiin istaraatiijiyad qorsheysan oo lagu cabsi gelinayo dadka oromada si ay xaqooda uga faramadnaadaan ayuu yiri Marara Gurina oo gudoomiye u ah xisbiga mucaaradka ah ee Oromo Congress
adi sababa waxa la dhisay 150 sano ka hor dadka axmaarada ah oo talada dalkaasi hayay ayaana ku xogaysay balse adi sababa waa qalbiga ama ubucda dhulka dadka oromadu ay leeyihiin ballaarinteeduna waxay lidi ku tahay beerareyda oromada oo aan lahayn meel kale oo ay nafta kula qararaan ayuu yiri Washington Post waxaana isagoo hadalkiisa sii watay uu yiri qorshaha cusub ee ballaarinta magaalada adi sababa ay xukuumadan ku dhawaaqday waxa uu u muuqdaa in uu yahay isku daygi ugu dambeeyay ee lagu doonayo in dhulka oromada lagu la wareego ayuu yiri siyaasi caan ah oo xubinka ah ururka talada dalkaasi haya ee EPRDF kana soo jeeda qoomiyadda oromada gaar ahaan kooxda OBDO loo yaqaan oo ah tan haysa maamulka oromada ee dalkaasi Itoobiya ee haatan ay kacdoonku ka socdeen muddo 2 bilood iyo siyaasadda weli barnaamijkeena iyo xasarada ka taagan dalkaasi Itoobiya ayaynu bartanka kaga jiraa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku muujisay walaaca ay ka qabto awoodda xadlaafka ah ee ciidamada maamulka Addis Ababa ay u adeegsanayaan kacdoon wadayaasha iyo sidoo kale xariga ay kula dhaqaaqday siyaasiyiinta magaca iyo muuqa dheer kula ha dalkaasi Itoobiya wasaaradda waxa warbixinteeda ay ku bilowday sida tan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlay sida uu uga walaacsan yahay caburinta xukuumadda Itoobiya ay ku hayso dadka oromada tan iyo intii ay bilowdeen banaanbaxyadu bishii November ee sanadkii inaga tagay Mareykanka ayaa si gaar ah waxa ay uga muujiyeen walaaca ay ka qabaan xariga ay xukuumadda wayaaruhu kula dhaqaaqday siyaasiyiinta mucaaradka kuwaasi oo bartilmaameed u noqday hawlgallada ay ciidamada amaanku kaga hortagayaan kacdoon wadayaasha iyaga oo beegsanaya siyaasiyiinta magaca iyo muuqa kule waxana ay ciidamada wayaaruhu xabsiga dhigeen siyaasiyiin caan ah kuwaasi oo ugu horeeyo baqala garbe oo ahaa gudoomiye ku xigeenka ururka OFC ee qoomiyadda oromada kaasi oo ay ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya xabsiga u dhigeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa ay sheegtay in siyaasigaasi si xun loola dhaqmay lana ogeyn ilaa iyo haatan halka uu ku xiran yahay waxaanay dawladda Itoobiya ugu baaqday in sida ugu dhaqsaha badan siyaasigaasi iyo kuwa kale ee qarsoon ay xurriyadooda u soo celiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa ay sheegtay in ciidamada amaanku ay qaadayaan tallaabooyin xadgudub ku ah xuquuqda insaanka iyo waliba sidoo kale bini'aadanimada waxana wasaaradda arrimaha dibadda warbixinteeda ay ku sheegtay in gabi ahaanba dawladda Itoobiya ay qawaaniintii caalamiga ah ee meel kaga dhacday warka Mareykanku soo bandhigay ayaa sidoo kale lagu sheegay looguna baaqay Itoobiya in ay oodo ka qaado boqolaal saxafiyiin ah iyo waliba boqolaal kale oo siyaasiyiin ah kuwaasi oo ku xidhan aragtidooda iyo waliba in ay cabireen dareenkooda waxana wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in rabitaanka dadka Itoobiya aan xoog lagu cabburin karin sidaasi darteedna loo baahan yahay in ay madaxda Itoobiya ixtiraamaan xurriyadul qowlka iyo waliba xuquuqda aadanaha ayna fasaxaan dadyowga mudaharaada ee iyagu sida nabadgelyada ku dhisan u wada kacdoonkooda iyo dibadbaxyada ay ku muujinayaan dareenkooda dawladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay soo dhaweysay qorshihii Itoobiya ay ku joojisay mashruucii ballaarinta magaalada Addis Ababa waxayna sidoo kale ku adkaysay uguna baaqday in ay wax walba dhinaca wanaagga ka fiiriso ayna sii deyso maxaabiista isugu jira siyaasiyiinta saxafiyiinta iyo waliba kacdoon wadayaasha sidoo kalena waxa ay ka dalbatay Itoobiya in kacdoon wadayaashu ay helaan xaq ay u leeyihiin in ay aragtidooda cabiraan waxa ay noqonaysaa markii labaad ee dawladda Mareykanku ay muujiso sida ay uga xun tahay dhaqdhaqaaqyada dawladda dalkaasi Itoobiya ay ku cabburinayso kacdoon wadayaasha oromada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waliba saxafiyiinta iyagu inta badan muujiyay dareenkooda cabirayna dhibaatada dalkaasi Itoobiya ka taagan xadiga ay la eg tahay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku sii siqaynaa ee wargeyska The Reporter ee afka maamulka wayaanaha ku hadlana
waxa uu qoray isagoo soo xiganaya wasiirka waraabka iyo korontada dalkaasi Ethiopia in Ethiopia ay ogolaatay in shirkado iyo waliba khubaro caalami ahi ay sahamiyaan daraasadna ku sameeyaan mashruuca biyo xireenka Abay ee muranka Baani uu ka taagan yahay kaasi oo murankiisu haatan uu meel xasaasi ah marayo waxana uu ku bilaabay warbixinta uu ka qoray Abay iyo arrimaha la xiriira sida tan wasiirka waraabka biyaha iyo korontada Ethiopia Mutuma Mekesa ayaa shaaciyay in bartamaha bisha February ee inagu soo foole la bilaabi doono barashada biyo xireenka dalka Ethiopia ee Abay waxa uu sheegay Mutuma in Ethiopia Masar iyo Suudaan ay yeelanayaan kulan saddex geesood ah oo looga arinsanayo xaaladda biyo xireenka iyada oo diirada si gaar ah loogu saarayo warbixinta iyo waliba macluumaadka ay horay u soo gudbiyeen shirkadaha dhinaca la talinta ee loo xilsaaray daraasada ku sameynta waxyeelada bulsho iyo waliba tan deegaan ee biyo xireenkaasi uu ku keensan karo dalalka uu maro webiga Nil kulan lixda iyo toddobada bishii December ee sanadii 2015 magaalada Khartoum ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo waliba biyaha ee dalalka Ethiopia, Sudan iyo Masar ayaa lagu go'aamiyay in khubarada ka socota shirkadda Deltras ay qandaraas hoosaada dhinaca daraasaynta ah la gasho khubarada hay'adda Atelia si ay qayb uga noqdaan dhinaca la talinta iyo waliba daraasaynta sida wasiirka Ethiopianka ah sheegay labadan shirkadood ayaa la filayaa in ay bilaabaan waxbarida iyo waliba macluumaad siinta dadyowga ay khusayso bartamaha bisha February kadib marka uu dhaco heshiiska bisha soo socota la filayo in saddexda dal ay ku gaaraan magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaan Ethiopia ma aqbali doonto codsiga Masar ee ah in hoos loo dhigo kororka biyaha waraabinta 2-4 darajo ayuu yiri Master Mutuma oo ah wasiirka biyaha waraabka iyo korontada dalkaasi Ethiopia oo la hadlayay wargeyska The Reporter ogolaanshaha Ethiopia ay ogolaatay in shirkadaha dhinaca daraasaynta iyo la talintu ay si toosa u bilaabaan hawshooda bisha inagu soo foole ee February ayaa muujinaysa tanaasulka Ethiopia ay ka tanaasulayso biyo xireenkii muddada dheer ay soo waday balaayiinta lacagta ahna ay sheegtay in lagu kharash gareeyay iyada oo aanay shacabka dalkaasi Ethiopia waxba kala socon waxaana maamulka weyaanuhu ay shacabka dalka Ethiopia u sheegaan in biyo xireenku uu marayo heer gabagaba ah sanadka gudihiisa ama sanadda 2017-kana si toos ah looba furi doono oo uu hawlgali doono. Ugu dambeyntiina jariiradda Al Ahram ee dalkaasi Masar ka soo baxda ayaa waxa ay qortay kulan degdeg ah oo madaxweynaha dalka Masar uu isugu yeeray xubnaha taladu ay ka go'do ee dalkiisa kuwaasi oo sida la sheegay uu kala tashaday dalab uga yimid dalka Ethiopia Al Ahramna waxay ku bilowday warbixinteeda madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah Al-Sisi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha taladu ka go'do ee ugu muhiimsan dawladdiisa waxaana uu kala tashaday xaaladda biyo xireenka ay Ethiopia ka dhisayso galbeedka dalkeeda mas-uuliyiinta oo la tashiga degdega la yeeshay General Al-Sisi ayaa kala ah wasiirka difaaca, wasiirka waraabka iyo waliba taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalka Masar kuwaasi oo ay ka wada hadleen General Cabdi Fattah Al-Sisi dalab uga yimid dalkaasi Ethiopia kaasi oo la xiriira in ay dalalka Masar iyo Suudaan u soo dirsadaan wufud si ay u indha-indheeyaan dhaqdhaqaaqyada dhismaha biyo xireenka ay Ethiopia ka wado galbeedka dalkeeda kaasi oo ay ku doonayso in ay biyaha webiga Nil ku leexsato kadib dalabkaasi ayaa waxa warbaahinta la hadlay afayeenka madaxtooyada dalkaasi Masar waxaana uu sheegay in xukuumadda dalka Masar ay Ethiopia u diri doonto koox wariyeyaal ah kuwaasi oo uu sheegay in ay metri doonaan dalka Masar soona duubi doonaan macluumaadka ka socda biyo xireenka galbeedka dalka Ethiopia ee Abay waxaase uu meesha ka saaray in wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Masar ay tagi doonaan dalka Ethiopia tan iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo biyo xireenka Abay ee Ethiopia ka qodanayso galbeedka dalkeeda warkani ka soo baxay dowladda dalka Masar ayaa ah mid muujinaya xaqiraadda iyo sida bahdilaadda ah ee dowladda Masar ay uga jawaabtay dalabka uga yimid dalka Ethiopia waxaana uu noqonayaa dalabkani ama jawaabtani tii ugu qaabka darreed ee abid
qaabka diblomaasiyadda marka la fiiriyo oo dal kale oo iga jawaabo iyada oo dawladda Masar ay si cad u sheegtay inayna wafdi sare u direynin booskii wafdiga sare ee dalka Masar ka tagi lahaana ay u direyso wariyayaal iyagu soo duuba macluumaadka ka socda biyo xireenka Abay ee Ethiopia ay qodanayso xiyaarta hawada nagala socotay qodobkaasi ayaa gabi ahaanba waxa ugu dambeeyay barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay quraanay tan iyo inta mid la mid ah barnaamijkan aan isugu imaanayna waxaan idin leeyahay fi amanillaah. waatahay daawadayaal intaas hadii aynu ku dhaafno barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen bal haatan aynu milicsano kaalimihii suugaanta waxana idinku soo maqana heestii habeenkii xorta la gaaray iyo codkii kooxda xurriyo ee kabogasho wacan ilaani waxaan tiri dulkaagii uu ku sugayaa ciil baa daxal u leedahay daarna waxaan ku marayaa inuu dheribu kala jabo ayga dhigina iidi daraaraha isriixiyo taariikhaha dhigaalka dabbihii la soo maray qof ii dhow iyo qof iga dheer ninba dhiilku hoosaduu dhexalkiisa helaya daarna waxaan ku marayaa inuu dheri u kala jabo hayga dhigina ii dhib qofba maalintuu dhiman wakhtigii ma dhaafo qur-aankay ku dhigan tahay geeridu waxay dhibi niman diin ku dhalanin marka iilka lay dhigo dharka inaan go' leeyahay ruuxayo anaa oge dhaarna waxaan ku marayaa inuu dherigu kala jabo ha iga dhigina ii dhib ruuxa dhoohanow maqal kii dhaga qabow garo waa kara dhaqaaqii nimba dhiisha caanaha suba kuma dhigaaye waa laysla wada dhiman xabaddii dhawaaqdaye qaydhii dhufsadihii hadda dhamisa xabashidu dhibkii ay abuureen dhaarna waxaan ku marayaa inuu dherigu kala jabo hayga dhigina iidhi murtidu dhexalgal weeye u dhaadhaco halkaan rabay maskaxoodan dhagaxa qalbigoodan dhiigga dalankooda fooshaxun lama dhalin wayaane geed buu ka soo dhacay dhaarra waxaan ku marayaa inuu dharigu kala jabo nimankii dhaqaaqee maroodiga dhagaha weyn xaramkii u dhaansaday allah uu u dhaartee alamtara dhawaaqdee shimbiro dhagax ku laayeen dhabacda naarta lagu siday dhibkii gaadhay wuu garan kanina way u dhigantaa dhaarna waxaan ku marayaa inuu dherigu kala jabo ayga dhigina ii dhib gumbaa kala dhaqaaqdee soomaali waa dharad dharaartay dagaal tahay kolkay dheeha olosheed laysu dhiila dhaansado gurmad soo dhaqaaqiyo waxaan dhowri fadal dheer dhaar waxaan ku marayaa inuu dherigu kala jabo ha iga dhigina ii dhiib kii dhintaa shahiid noqoy kii dhoofay soo noqoy kii dhaawacnaa kaban qaangaa dhallaankii adduunyada dhammaanteed waan u diray dhambaalkii aqoonsigu ku dheeraa inaan dhidibna calankii dhaarna waxaan ku marayaa inuu dherigu kala jabo ha iga dhigina ii dhiib hadalkaan dhegaystee loo dhuuta caynkee isu dheeli tirane dhallinyaradu faallada halganka ay ku dhaateen ku dhaqaaqa weeye dherigeli ha kala jabo muddo dheer buu na haystay dherigeli ha kala jabo dhaka weynow wayaano farxii u dhici waa dabadee dhaqaaqiyo askarta
تيدا مايو وقتي سيما داي دار روح عن كمريا إنو داري كوكالاتشو نوغل مال كاستي واتشوك تامبا مركلا ايان دين لانا هيا خيارتها وذا نغلاس وغطاي عويسي ونكسن هستاسي ايانا وقدن بيسي برنامج شدي كالدوانا اي عويسي لمدن عاو اه إليس تيفي ويدين كتلا قرية تن ايو من لامدا برنامج كانتاني سقوي ماان انو بهذا إليس تيفي ويسكدوان وحايدين ليضا هي نبدا ايو في امان الله